dagaalkaas waa socdaa. Guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed aad ayay u daalan yihiin. Abaar baa haysata, gaajaa haysata, dagaal baa haysta, dhan kasta ayay ka daalan yihiin dagaal iyo gulufna tabar uma hayaan, waajibna wuxuu ka saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalkani haddou ku soo gaaro sheer, dhac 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 dhac, leeg dhac dhac dhac, sabiskareeb dhac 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 dhac, gambaraalka dhac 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 dhac. Xaara ma taqaaniine baytkood falow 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 tiraadiina hartay, waxna ma sheer garaysiin, wax ma leeg garaysiin, falow ma lahan, sabiskareeb ma lahan. Fadlan muuqaalkayga kala kiciya garabta hadalka madaxweynaha aan laba kelmadood oo kaliya ka dhihi doonaa haddii allaha awoodo leh ogolaado. Fadlan muuqaalkayga sheer garay, leeg nasaar kama kafto ma leegte. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guulaysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Mudana madaxweyne, soo dhowow boqolkii maalmood waa dhammaatay, ballanna waad naga qaaday. Ballantii maxaa ka hirgalay? Shacabka Soomaaliyeed way ku sugayaani. Shacabka Soomaaliyeedow, waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabe iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowraysaan. Intaas iyo ay ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Waayahay, maxaad noo haysaan shacabka Soomaaliyeedsa? Maxaad leedahay mudana madaxweyne? Dagaalkaas waa socdaa. Guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed aad ayay u daalan yihiin. Abaar baa haysata, gaajaa haysata, dagaal baa haysta, dhan kasta ayay ka daalan yihiin dagaal iyo gulufna tabar uma hayaan, waajibna wuxuu ka saaran yahay amnigooda dowladda. Haddii shacabku inay dagaalamaan ay rabaan, wiilashoodaba askar ma noqdeen. Sidaa aawadeed 70,000 oo ciidan ah ayaa furmaha ku jirta. In shacabka dagaalama la yiraahdo suurtagal maaha, waa siday aniga ila tahay. Waxaan kaa codsanayaa in aad keento barnaamij kaleetood oo shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, dagaaladana ay uga nabad galaan, amnigooduna uu ku sugmo. Haddii taas la waayo, waxaa meesha ka baxaya dowladnimadii lagu naaloonayay. Shacabku awooddooda iskuma hallaynayaan, dowlad bay isku hallaynayaan. Labana wax kama dhexayso: Mooryaan iyo qabiil iyo macawisley in la naqdo, oo qoraga hooyadu qaadato, oo aabbuhu qaato, oo wiilku qaato,
oo gabadhu qaadato oo kii isbaara dhiga kara isbaara dhigto. Ilaan shacab dagaalama la yidhi isku talis jiri maaye oo jideedka dadka lagu dilo ayaa imaanayso. Sidaa aawadeed awood dowladeed oo shacabku ay ku hoos noolaadaan ayaan u baahannahay. Dantu waxay ku jirtaa dowladdu inay amniga shacabka sugto, laakiin shacabka dagaalama haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalan kara, annaguna waa ognahay, ilaahayna waa og yahay, adiguna waad og tahay, wixii la soo maray cid kasta way og tahay. Qof maanta looga sheekaynayo ma jirto. Sida aan ogsoonahay, mudana madaxweyne muwaadin dalkiisa muddo soo joogay weligiisna inuu safar u baxa mooye aan habeen deegaan kala samaysan daruufihii shacabka Soomaaliyeed soo mareenna la soo qaatay baa tahay. Dalka wixii ka dhacay ayaad goobjoog u aheeday. Sidii qabiil qabiilka laysugu dilay ayaad goobjoog u aheeday. Sidii isbaaro dhinka loo dhigtay ayaad goobjoog u aheeday. Wixii Soomaali soo kala maray lagaaga sheekay maayo. Sidaa aawadeed si aan shacabku hubka u qaadan qabiil qabiil iyo isbaarana aanay u soo naqan shacabka dagaalkooda, halkaa bows ha lagu yiraahdo, halkaa ha lagu hakiyo, waa iga codsi. Badsada haddaad doontaan askar badan qorta soo tababarta, laakiin shacabka yaa dagaal loogu baaqin? Waa iga codsi madaxweyne soo dhowow kolleytana, waad iga og tahay wixii dalka ka soo dhacay, waayo waad iga da'weyn tahay, barofesoor baa tahay, aqoonyahan baa tahay. Sidaa aawadeed waxba lagu fari maaye shacabka Soomaaliyeed. Hoggaan aan shacabku ha dagaalamo ahayn u jeex. Waa ku salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.